haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad yaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar dumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey gabadhii labaad ee u ahayd jaajuus islamarkaasina hoggaan sare ka ah ururka al-shabaab ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho maadaama halkaasi ay ka ahayd madaxa canshuur qaybinta islamarkaasina waa gabadhii ugu horeysay abid ee ururka al-shabaab ee xil sare ugu dhiibtay islamarkaasina magaalada muqdisho si la yaab leh lagu soo qabtay si kastaba ha ahaatee sargaal sare oo ka tirsan al-shabaab u qaabilsan muqdisho oo la qabtay taasi oo ahayd haweeney howlgal gaar ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada muqdisho ayaa la sheegay in lagu soo qabtay haweeneydii sargaal sare oo ka tirsan madaxa al-shabaab ee canshuur qaadista magaalada muqdisho islamarkaasina waa aad khatar u ahayd xog ay heshay warbaahinta calan sida media ayaa sheegaysa in ciidanka si gaara u tababaran ee laba habeen ka hor galay xaafadda xamar jadiid ee magaalada muqdisho ayaa soo qabtay madaxii al-shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka banaadir oo ah qof dumar ah islamarkaasina magacyo badneed ciidanka ayaa la sheegay in mid ka mid ah moobeelada ay isticmaasho haweeneydaasi ay ku xireen qalabka sheegaya qofka meesha uu joogo kadibna ay galeen gurigeeda oo ku yaala xamar jadiid waxaa sidoo kale halkaasi laga soo qabtay saddex qof oo kale islamarkaasina la rumaysan yahay inay ilaaladeeda ahaayeen ama sida gaarka u tababaran guriga la weeraray oo albaabkiisa lagu furay bam gacmeed islamarkaasina laga cabsi qabay inay halkaasi ku hubaysan yihiin ayaa marka hore bam gacmeed lagu furay ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku xireen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-da sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah kooxdii weerarka fulisay oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee magaalada muqdisho haweeneydan oo la sheegay in ay bedeshay madaxii al-shabaab ee canshuuraha kaas oo bilo ka hor isagana laga soo qabtay magaalada muqdisho welina ku jira gacanta dowladda iyo xabsiga magaalada muqdisho ayaa iminka wuxuu yahay xukun suge kadib markii ninkaasi laga qabtay ururka al-shabaab ayaa haweeneydani loo magacaabay si aanan loo dareemin maadaama xijaabkeeda weyn iska jiidayso aan la dareysanayn ayna mas-uul ka aheyd canshuuraha gobolka banaadir islamarkaasina qof waliba taleefon ay ka wici jirtay dhihi jirtay wiilka go-ag taagan lacagta usoo dhiib taasi oo qalqal weyn ku noqotay shacabka iyo ganacsatada soomaalida magaalada muqdisho marwada gabadhaani waxay isticmaali jirtay dhowr simkaar iyo sidoo kale magacyo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa ugu caansan ama ugu khatarta badan oo kale haddii ganacsadaha magaalada muqdisho uu maqlo isla markiiba qofkii lagu amray lacagta u dhiibayo waxaa ka mid ah kan ugu horreeyo waa marwa sahro ee qofka garabkaaga taagan lacagta u dhiibo isla markiiba ninkii aada mooddo inuu isku kaadinayo ayaa lacagaha uu dhiibayo sidoo kale tabliiqada ayaa lagu magacaabi jiray taasi oo caanka ah ama aada u yaqaanin ganacsatada magaalada muqdisho iyo magacyo kaleoo aada u fara badan laakiin labada ugu qatarsan oo margana qofka ganacsadaha ee magaalada muqdisho mar haddii uu maqlo islamarkiiba uusan ka daba hadli karin ayaa labadaas magacah si kastaba ha ahaatee garsoorka ayaa soo bandhigi doona islamarkaasina maxkamadda ayaa lasoo taagi doonaa sidii marwadii maalin dawadi la xukumay 15 sano lagu xukumay lagu magacaabi jiray cornela weli hay-adaha dowladda soomaaliya kama aysan hadlin arrintani waxaana la sheegay in ay ku socdaan baaritaan iyada iyo raggii kale lasoo qabtay isla markaasina mar dhow cadaaladda la horkeyn doono si kastaba ha ahaatee waa marwadii al-shabaab aheyd ee ugu xilka weyneed isla markaasina magaalada muqdisho ay ka horduwaysay dhinaca kale ergega qaramada midoobay ee geeska africa oo markii ugu horreysay magaalada muqdisho yimid isla markaasina ninkaani oo ah nin afrikaan ah ergega gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan geeska africa master onanka ayaa dhowaan booqasho ku yimid magaalada muqdisho ayaa ka warbixiyay socdaalkiisii soomaaliya xilligii uu soo gelayay lama sheegin laakiin xilligii uu bixiyey ayaa la sheegay maadaama uu ka cabsaday in halkaasi waxyeelo ay kusoo gaarto master onanka ayaa sheegay in ujeedkiisu ahaa mid ku indhaindhayn ah xaaladda guud ee magaalada muqdisho gaar ahaan soomaaliya amniga iyo arrimaha doorashooyinka maadaama uu doorashooyinka ay soo dhow yihiin asigoona la fadhiistay dadka guddoonka doorashooyinka soo socdo waxa u tagay ayuu yidhi muqdisho anigoo dareemaya rajo ay ku dheehan tahay awood dadka iyo dowladda si ay uga gudbaan caqabadaha hadda jira ayuu yidhi ergega gaarka ah ee geeska africa sidoo kale wakiilka qaramada midoobay ee geeska africa ayaa xusay in intii uu joogay muqdisho kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan oo heer qaran ah iyo kuwo caalami ah waxaana uu kala hadlay amniga doorashooyinka horumarka iyo gargaarka bini-aadinimada ee magaalada muqdisho ergega qaramada midoobay ee geeska africa ayaa si gaar ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yarey kala hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka soo socda iyo kalsoonida lagu qabo inay noqoto mid hal qof oo cod ah islamarkaasina dadka dhan ka wada farxiso laakiin aysan noqonin mid islamarkaasina dhinac u janjeerto ay noqoto mid cadaalad loo qabto
doorashooyinka waxay noqon karaan geedi socod dib u heshiisiin qaran laakiin waxay sidoo kale horseedi karaan khilaafka sidaasi daraaddeedna howlaha doorashada waa inay taageeraan qaramada midoobay ayuu yidhi master Onanka si kastaba ha ahaatee master Onanka ayaa si weyn ula shaqayn doona guddiga doorashooyinka ugu dambeyntii wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka ka jira dalka wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu sanadka 2020 soomaaliya u yahay mid muhiim ah islamarkaasna la doonayo inay halkaasi ka dhacdo doorasho cadaalad ah taasina ay noqon doonto inay soomaaliya tilaabsatay si kastaba ha ahaatee dardaaran culus ayuu siiyey islamarkaasina dib ayuu u laabtay dhinaca kale xildhibaan fakhi galmudug waxay ku socotaa waddo ay ku dhismi karaan laba maamul islamarkaasina fowdo ay noqon kartaa waa sidii uu ku sheegay magaalada kismaayo camal xildhibaan axmed macalin fakhi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda maamulka galmudug iyo ololaha siyaasadeed ee ka kala socda magaalooyinka dhuusamarabi galgacyo fakhi ayaa sheegay in galmudug ay hadda ku socoto waddo ay ku dhismi karaan laba maamul oo isdiidan haddii uusan tanaasulin madaxweyne xaq ayuu yidhi sidoo kale wuxuu ku baaqay in loo turo shacabka ku dhaqan gobollada galmudug iyo mudug si ay u helaan hal maamul oo samatar bixin kara islamarkaasina nin aada u wanaagsan u heli kara haddaba waxa uu bartiisa facebook rasmiga ku soo qoray runtii galmudug waxay ku socotaa waddo ay laba maamul oo isdiidan ay ku dhismi karaan haddii uusan tanaasulin madaxweyne xaaf waxaana dalbanaya ayuu yidhi in shacabka loo duro oo hal maamul loo dhiso ayuu yidhi axmed macalin fiqi oo ka tirsan xubnaha golaha baarlamaanka federaalk soomaaliya aadna u mayal adag isla markaasina si weyn ugu soo horjeedo hamaanka ee dowladda federaalk soomaaliya wax u wada garabna la ah xasan sheikh maxamuud ololihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka galmudug ayaa ka socda gudaha magaalada dhuusamareeb kuwaasi oo ay horboodayso dowladda federaalk soomaaliya halka kaalkacyo uu ka socdo olole kale oo u horkacayo madaxweyne ducaale geela xaaf islamarkaasina uu doonayo inuu ku dhiso halkaasi galmudug cusub halkaasi ayay ka quran tahay ee ka qurman tahay bahasha islamarkaasina dhuusamareeb howl ayaa ka socoto kaalkacyan howl ayaa ka socoto lama ogol sida uu xalku noqon doono balse waxay ay dadka ordoosa ama siyaasadda ka digaya in laba maamul oo iska soo horjeeda ay ka dhismaan deegaanada galmudug ayaa si weyn loogu soo horjeeda si kastaba ha ahaatee magaalada dhuusamareeb ayaa la liliicaysa arrimaha doorashooyinka islamarkaasina waxaa jira musharaxiinta ugu badan waxaana la filayaa in maalin labada beri ee soo socda la dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka taasi oo lagu kala bixi doono haddii guddoomiyaha garabka mucaaradka uu guulaysto halkaasi waxay ku noqon doontaa nabad iyo nool inay aada ugu jabaan islamarkaasi inay ku khasaaraan haddii ay farmaajo iyo tiimkiisa ay guulaystaan waxaa halkaasi kusoo bixi doono dhaktarka xildhibaanka ah islamarkaasina ee garabka la ah ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo taasi waxay noqon doontaa inay ayagana ku guulaystaan maadaama guddoomiyaha baarlamaanka lafdhabar u yahay xildhibaanadana madaxweynaha u codayn doono ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug ayaa iminka fool ah waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda in lagu kala baxo guddoomiyaha kadibna madaxweynaha lagu kala baxo si kastaba ha ahaatee war xiisada ayaa noo soo socda daawada nala joog oo daa warbixina xiga waxaa kale ayax dayuurad ku qasbay inay ka laabato garoonkii ay ku degi lahayd ayaxii ugu badnaa oo soomaaliya dhibay ayaa iminka diyaarad dhan oo socoto degi rabto markuu ka yimid diyaaradii ay degi waasi islamarkaasina dib u laabtay ayaa aad u badan ayaa diyaarad rakaabah oo ay leedahay shirkadda ethiopian airlines ku qabsaday inay qadka bedelato sida maamulka diyaaradaha ethiopia ay sheegeen diyaaradan oo kasoo kacday jabuuti ayaa doonaysay inay ku degto garoonka magaalada diridaba xilligaasi oo duuliyaasha ay arkeen ayax qoronqoro ah oo ku dhacaya matoorka diyaaradda gaar ahaan qeybta marwaaxadaha iyo afka hore islamarkaasina sida sawirkaad ku aragtaan shaashadda hore gebi ahaanba ay noqotay mid aada loo yaabay waxay isku dayeen in ay ku nadiifiyaan marwaaxadaha ay diyaaradaha ku duulayso si ay u kala carara hase ahaatee arrintaasoo suurgeli waysay diyaaraddan waxay u jihaysneed dhanka adis ababa oo ay ku degtay waxay u jihaysatay dhanka adis ababa ay ku degtay sida wararka ay sheegayaan waxaana ka muuqdo raadadkii ayixii faraha badnaa ee ka hor yimid islamarkaasina si weyn loogu jeedo diyaaradda afkeeda hore bariga afrika waxaa hadda weerar adag ku haya ayax duulaan ah oo kamid ah midkii ugu badnaa adig muddo 25 sano halkaas oo dhibaato ba-an ku hayo dalaga beeraha islamarkaasina soomaali ay ku jirto si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa waxay la noqotay fajac maadaama diyaaradan ay duulayso ay dib u soo celiyeen
haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweyna yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi